ugu yaraan 10 qof ayaa ku dhintay, ilaa 15 ruux oo kalena waxaa ka soo gaaray dhaawacyo kala duwan oo qaarkood halis yihiin kadib weeraro midiyo tooriyo loo adeegsaday oo ka dhacay gudaha dalka Kanada ee waqooyiga qaaradda Ameerika. Booliska dalka Kanada ayaa sheegay in weerarkan khasaaraha xoogan geystay uu shalay ka dhacay gobolka Saskatchewan ee ku yaalla xadka dhinaca koonfurta ay ka wadaagaan dalalka Mareykanka iyo Kanada, kaasoo ay ka fuliyeen 20 otoriye midiyo ku hubaysan. Sida ay hay'adaha ammaanku sheegeen, meelaha ugu badan ee weerarku ka dhacay waa deegaanada ay ku nool yihiin dadka ka soo jeeda qoomiyadihii asal ahaan ku noolaan jiray dhulka dalka Kanada. Waxaana ciidamadu tilmaameen in labada nin ee weerarka geystay ay si axmaqnimaha dadka ula dhaceen midiyaha iyo toorida, taasoo sababtay in dad badan falalkaas u geeriyoodaan, aqaar kalena u dhaawacmaan. Dadka deegaanka weerarku ka dhacay ayaa aqoonsaday labada nin ee weerarka geystay, kuwaasoo ka baxsaday gacanta ciidamada ammaanka. Waxayna booliisku baahiyeen sawirada ragga looga shakisan yahay inay weerarkan fuliyeen, kuwaasoo la sheegay inay baabuur kaga baxsadeen deegaanada dadka ay ku laayeen lana filayay inay joogaan magaalada Regina ee caasimadda gobolka Saskatchewan, taasoo qiyaas ahaan 350 kiilomitir u jirta goobta weerarka ay ka geysteen. Caamir Cabdirashiid Cabdullaahi Caamir Yabaash, Saab TV. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.